aadan cabdillaahi cali waa guddoomiyaha maxkamadda degmada buurama waxa uu markii ugu horreysay isagoo si gaara ula hadlay warbaahinta s b c uu hambalyo la wadaagay guud ahaan ummadda islaamka bisha barakaysan ee rabadaan mujtamaca somalilan gaar ahaana mujtamaca ku nool awdal hawada u marinaynaa tahniyadda fii dukuuli shahri rabadaan almubaarak bishii barakaysnayd ee rabadaan oo na soo gashay ayaan u tahniyey. Waxaan ognahay bisha rabadaan inay tahay shahr almubaarak, marka waxaan leenahay ikhwaanii wa akhawaatii haniian lakum, waan ii tahniyeynaa soo gurtaankeeda. Waxaana loo baahan yahay in bisha laga faa'iidaysto waxa inoo soo gashay bishii wanaagga badnaa. Guddoomiyaha maxkamadda oo hadalkiisa sii wato waxa uu sheegay in wax ka beddel lagu sameeyey hannaanka dacwadaha iyo shaqada garsoorka ee maxkamadda degmada Buurama inta bisha Rabadaan lagu jiro. Maxkamadda degmada Buurama waad arkaysaan waa maxkamadda ugu ballaaran, howlaha ugu ballaaran ee iyo ugu khidmaysa mujtamaca. Waxa weeyaan maya maxkamadaha waxaa la joojiyaa wixii madaniya, garnaqa madanigu dhan waa joojinaya. Garsoorayaasha iyo kaaliyaashana waa fasax bay galayaan. Hal garsoore ama laba garsoore iyo laba kaaliyo ayaa haraya. Wixii cinqaaba ee markaa wado markaa maxay dhan amni darro ama dhaqan xumo ku haya markaa bisha Rabadaan ayuunbaa markaa unba haraya. Intaan baa laga shaqeeya qolada. Horta waxaan leenahay in xadiiska rasuulka xadiisnayna calayhi salaatu wasalaam uu lahaa waxa ugu ayaan daran qofka bisha Rabadaan ay soo gasho oo loo dabadheef waayo. Xadiiskaas wuxuu leeyahay qofka khayrka doonayo soo qaabil ka shanka doonayo jooji. Waxaan ilaa kuwaas iska joojiyaan waa bil kaleeto ayaamin macduudaad ah ka faa'iidaystaan. Qolada booliiskana waxaan amraynaa inay anshaxa Rabadaanta ilaaliyaan. Axmed Diriic Iltire, wararka warbaahinta s b c, Buurama.